iyo senatarada iyo xildhibaanada walaalaheen reer galmudug oo maantay annagoo ah wafdi reer puntland ah oo wasiiro iyo xildhibaano iyo mas-uuliyiin kaleba ka kooban aanu shir kula qaadanay hotel global koonfurta gaalkacyo ee galmudug. Runtii shirkaas waanu uga hadalnay arrimo aad muhiim ugu ah guud ahaan Soomaaliya, gaar ahaan labada dowladood ee galmudug iyo puntland ee Soomaaliyeed, khaasatanna magaalada Gaalkacyo. Arrimaheedana aanu ka hadalnay oo ay labada maamul iyo dadka walaalahaaba ay daris ka yihiin, waxaanu si gaar ah halkan maantay uga wada hadalnay oo runtii dhanka galmudugna saynu wada ognahay walaalkeen wasiir Faqi oo ah wasiirka amniga iyo mas-uuliyiin kaleba ay joogeen, aanu si gaar uga hadalnay arrinta amniga, sida laysaga kaashan lahaa, sida laysaga kaashan lahaa la dagaalanka argagixisada oo dhibaato xoog leh runtii ku haysa guud ahaan Soomaaliya, gaar ahaanna gobolkan ay labada maamul daris ka yihiin dhibaatooyin ay ka geystaan. Hadda kuwii ugu dambeeyay ka mid ahayd qarxi ay ku fuliyeen oo ay ku dileen walaalkeen guddoomiyihii gobolka mudug ee Puntland oo shalay tacsidiisii ama munaasabadii tacsida la isugu wada yimid. Waxaanu ka hadalnay sidii dadka reer Puntland iyo galmudug ee walaalaha la isugu soo dhaweyn lahaa, horey loogu sii wadi lahaa dadaalkii muddada soo socday ee nabadaynta, la isugu xiri lahaa bulshada oo la isugu soo dhaweyn lahaa. Waxaan ka hadalnay sidii labada maamul ay isaga kaashan lahaayeen dhinaca maxaa la yidhaahdaa hay-adaha dawliga iyo dhismahooda. Waxaan rajeynaynaa haddii lahayd maarimahaas inay horay usii socdaan. Waxaa la wixii ku xeeran xoojinta amniga, iskaashiga dhinaca la dagaalanka argagixisada, iyo iskaashiga iyo isku xirka nabadda iyo adkeynta xiriirka bulshadana. Waxaa la wixii kale ku xeeran oo ama ha noqoto siyaasad ama ha noqoto arrimaha kale ku xeeranna inaan insha allah ka wada shaqeyno. Waxaan rajeynaynaa arrimahaas inay shaqo isu beddelaan haddii lahaydmo aanu halkan maanta kaga wada hadalay, ayna dadku dareemaan sida ay galmudug iyo puntland haddii shalay cadow ka faa'iidaysan jiray oo madaxa isu gelin jiray oo Gaalkacyo iyo inta ku xeeran ay noqon jireen meel dagaal, in maanta la arko mas-uuliyiinteedina inay garbaha isaystaan ilaa madaxweyneyaal, ilaa wasiiro, ilaa gumaratoorayaal, ilaa meero, ilaa iyo bulshadii ay garbaha isaystay, odayaashii iyo ismadii, haddii lahaydmana laga shaqeyn doono sidii deegaankan iyo labada maamul deegaankoodana ay u noqon lahayd meel nabada horumarsan, labada maamulna ayagoo garbaha isaysta ay qayb uga qaadan lahaayeen Soomaaliya inteeda kalena sidii cadowga looga dulqaadi lahaa dowladnimadeedana looga. Dhammaan wafdiga ballaaran ee wasiirka arrimaha gudaha dowladda Puntland uu hogaaminayo ay ka mid yihiin wasiirka ganacsiga iyo wasiirka haweenka iyo wasiirka waxbarashada, wasiirka waxbarashada iyo xildhibaano baarlamaanka golaha wakiilada Puntland ka tirsan, ayaan uga mahad celinaynaa booqashadoodii maanta ay noogu yimaadeen oo runtii ahayd kulan shaqo oo ballaaran oo arrimaha wasiirku ka hadloo dhan aan uga wada hadalnay, xooggana aan ku saarnay in dadka halkan degan ay yihiin dad walaala ah, daris ah, Soomaali ah, hoggaankii Soomaaliya iyo maaragtay taariikh wanaagsan halgankii Soomaaliyeed xorriyadda lagu keenayna kulahaa dowlad dhalinta dambana xilliyadii dagaalada ka dambeeyeena aasaas xooggan u ahaa. Marka in magaaladan oo noqotay maalmahan dambe magaalo la daris ah, qaraxyo iyo dilal qorshaysan iyo dagaalo daba jooga, kuwaas laakiin magacyihii kale loo bixinayay, inaan sidii aan isaga kaashan lahayn arrintaas oo amniga deegaankan iyo deegaamada ku xeeran, magaaladan iyo deegaanada ku xeeran, aan si wanaagsan oo wadajira oo hal far ah aan uga howlgeli lahayn, isagana dhexbixin lahayn dadka fidnada ka dhex wada dadka walaalaha halkan wada degan iyo kooxaha argagixisada ee biyaha cakiran ka dhex ugaarsada dadkana argagixiya dhibaatada badanna u geysta. Waxaan ka tacsiyeynaynaa mar kale dhibaatooyinkii tirada badnaa halkan ay ka geysteen oo ugu dambeeyey dilkii guddoomiyaha, waxay Puntland galmudug dhankeeda ballan qaaday in wada shaqeyn dhammaystiran oo dhanka amniga ah aan wada yeelano oo heerarka kala duwan leh
dowladda Puntland waxaan sidoo kale xoojinaynaa iskaashiga dhinacyada kala duwan leh oo amnigu haduu hagaago noloshii bini'aadamka iyo noloshii dadka halkan way hagaagaysaa ganacsigii baa bullaalaya dhaqaalihii baa kor u kacaya yacnii waxaa kor u kacaya magaaladan oo ahayd xudunta ganacsiga soomaaliya ayaa soo noqonaysa marka waxaan runtii halkan ka muuqata in bog cusub oo walaaltinimo iyo wada shaqayn ah labadan dowladood oo dariska ah ay wada yeeshaan oo walaalaha ah in maaragtay dembiiluhu uusan asagoo reer ah ku dhex jirin meelna ku dhex gaban ama asagoo koox maaragtay argagixisa qof gabaad siiyey aan lagu dayn waa hebel oo ka tirsan deegaanka ha la daayo si wada jir ah oo xooggan in looga falgalo looga howlgalo dhinacyada kalena oo wasiirku xusay oo ah dowladdan Puntland mudday jirtay dowladdeennuna curdun weeye in iskaashi dhanka isweydaarsiga khibradda iyo waayo aragnimada aan la yeelano hay-adaha kala duwan dowladda Puntland oo baarlamaan leh oo hay-ado fulineed leh oo maaragtay sida dastuurka soomaaliyaba uu qorayo iskaashigii loo baahnaa in dhankaas aan u bedelno dhammaan howlaheenna marka waa mar kale waxaan leeyahay wasiirada halkan yimid way mahadsan yihiin madax odayaashay argagixinayaan ka ilaalinaya oo ganacsigooda ay baadda ka qaadaan ka badbaadinaya inaan dadkaasin hay inay ogaadaan waana mahadsantihiin waftigana waxaan u rajaynayaa joogid iyo safar wacan inta baxaysa annaguna insha allah maalmahan magaaladan ayaan dhinacan ayaan shaqada ka haynay waana sii wadaynaa.